degmada Bakke xildhibaanadeeda la doortay waxa ay ka kooban yihiin 9 isla maanta ayaa xildhibaanadaasi la ansixiyay la dhaariyay isla markaana ay doorteen maayarka iyo maayarka xigeenka degmadaasi oo gaamin doona waxana goobjo ka ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo barasaabka xigeenka gobolka Awdal ugu horeyntiina waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo xildhibaanadaasi la ansixiyay dhaarinaya maxkamadda gobolka Awdal waxay ansixisay maanta go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Bakii ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Bakii laba waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Bakii ay ku guuleysteen mudanayaasha kala ah xisbiga Ood Cabdulqaadir Maxamed Daahir xisbiga Kulmiye Maxamed Saciid Yey Xaamid Cumar Faahir Maxamed Cumar Ismaan xisbiga Wadani Dayib Xasan Shaagi Dayib Xasan Cilmi محمد أحمد عطي حسين سليمان إبراهيم أحمد فارح عبدي وحان إلهي وقود عرتي إن عنو نقول إيوه داعد دينت إسلامك dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo wabillaahi tawfiiq wixii intaasi ka dambeeya ayaa barasaabka xigeenka gobolka Awdal uu kalfadhigooda furay isla markaana halkaasi lagu doortay maayar iyo maayar ku xigeen cusub haddii aad tartanteen oo dhexdiina tartan ka dhacay haddii kulley isxufaysi iyo waxyaa jira berihaas oo dhan halkan uu ku dhammaaday iminka inaad dhamcaysa saartaan noqotaan dad walaalaa oo isla socda isku hambalyaysaan sida qurxoon ee doorashada xerta xaalada ugu qabsateen maayarkana waxaan leeahay la doortay golaha deegaankooda noqdaan gamacaaga midig markaa bulshada loo wada adeego oo sif isu qabala dadkeena masaakiinta aad baan idi hambalyayna nabadgelyo iyo nabaadiino intii alla u qorana way ku soo baxday sanadiyeen ku dhowdhow 6 bilood ka badan baa martay idinkuna daasheen anana aan daalay wixii loo socdayna waxa ahayd natiijada maanta waxaan nagula dardaarmayaa in dadka martay mas'uuliyadii horeba loo sheegay inaad waafaqo aad martay aad yeelataan oo dadka xil qaadaan dadkii martay inay doortay ee bacadka inay tagnaa ee baabuurta u ma tagay inaad martay xil qaadaan oo mas'uuliyadda qaadaan oo lagu mashquulin martay isqabsi iyo isirigi aan lagu mashquulin waafaqa laniga baahan yahay inaad dadkiina xilkii aad u qaadeen aad ka soo baxdaan baan idin ku dardaarannaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa qolayga deegaanka ee cusub oo la doortay maanta dib loo doortay horta aad baan ugu mahadcelinayaa kuwii doortay kuwani doonaba waxaa dhibaatada degmada oo waxa weeyaan waana gacmahayagii waana kuwa go'aanka yacni dalkan la noogu dardaarayo iyagu go'aaminaya tartanku ku cudfi iyo doqoniimo iyo naxsi keenay inuu noqon un baa loo baahan yahay tartan haddii la waa nolol ma jirayso haddaan soo shaqaynayna shaqo qabanayna wax waajib waa la nagu lahaa un baan qabanay haba yaraatay wax ka soo qabanay intaan ka badanna waa la nooga fadhiya maantana tartan baan ogolay aniga oo maxamed raacsay waa iga guulaystay una hambalaynayaa sidoo kale ku xigeen kale Dayib Xasan Shaagi kulay tartan waa la wadaa dadbuxbudna waa barcad iyo barmadow labadiina waa hambalaynayaa waxaan kalaan si gaar ah hambalaynayaa dhammaan si aan sarsanay walaalayaa inaan maanaha ku tirsanayna hadda halkan wax taagan qolka horena in laba wasiiriyaan badda qoshaha loogu jirtay laabta loogu jirtay waxbooda xukin si aan iyo hadalaha sarsanayn looguma jirin qoshaha waan hambalaynayaa walaalahay Cabdulla Cali Yuusuf on Cable TV Borama.